الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله دعوينه قلب ذوك أحمد دعالة قيلة حل دبعنا دا سنة الرضا ماذا حدا قيبه ذاك الدوان كسو قيب كشب من أسوات دان لما معك استوارك اللي قلت شوه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام كدب لما وحن ما علني إن أنت نقرس وقيب كشي مناسبتان آدي يا تقيمها بضم يسوع دوين تا لحوين أحمد دعالة جل هم كسو دوين ما أنت هذا بسم رب عاصمة دجل مدك أنت كغب قاعدتي قف كستكال أنت وكلها وقم علينا أنت أسكدي ما أنت وحن سو دويني رنتي لحوينه أبيه جل مدك oo taariikh iyo xusuus weyn ku leh galmudug isu keenay oo tan sulay odatinimo aan horay galmudug u soo marin ka geystay maanta in halkaan la wada joogo sababteeda lahaa sidoo kale wixii ugu dambeeyay ama odotinimadii iyo heshiiskii iyo tanasulkii ugu dambeeyay maanta u muujiyay galmudug oo runtii aan dhihi karno maanta waxay u tahay reer galmudug maalin taariikhi ah oo ay dhammaatay khilaafkii iyo waxabii yararkaa oo jiray iyo haddii wax laga dhex fiirinayo galmudug dhexdeeda waxaan markaa inaan ka cadeeyo wax walba oo kala duwanaansho ahaa oo jiray waa ka heshiinay aniga iyo madaxweyne axmed ducaale geelle xaaf khilaaf iyo tabasho galmudug dhexeeda ku hartana ma jirto waa ilaahay mahadiis aragtideennii bay ahayd qorshaheennay ahayd inaan walaal kasta meesha uu wax ka tabanayo iyo siduu wax u tabanayo inaan ugu tagno ninkii ugu muhiimsanaa oo galmudug sidaan hore usoo sheegnay ugu muhiimsanaana maantay ayuu galmudug u tanasulay odotinimadiisii shalay lagu yaqaanana uu ka dhabeeyey waxaan leenahay mudane axmed ducaale soo dhowow madaxweyne dadkaagii dalkaaga kusoo dhowow sharafay kuu hayaan odagoodii baa tahay odageennii baa tahay shalna taariikhaad u dhigtay maantana taariikhbaad u dhigtay waxaan ku leeyahay waxaa intaa ka dambeeyana tashi iyo talo iyo odageed fadhiga aad galmudug u tahay aad iyadan mar labaad kuu mahadcelinayaa maanta waa maalin aad iyo aad qiimo badan ugu leh galmudug runtii waxaan rabaa inaan reer galmudug u sheego iyo dadka soomaaliyeed oo dhan alkhilaafu fitna walfitnatu ashaddu min alqatl qof kasta inuu intaas calooshiisa geliyaa la rabaa annagu waxaan soo dhatinay iyo waxaan wax badanna maanaan maqlayn xoogaa yar bay ahaydo kululayse haddana waxaan rajaynayaa odagii waa tanasulay waa la tuurayaa la oran aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo iga raalli ahaada dadka ma tiri dhaqaan anugu wasiirada iyo xildhibaanada iyo saxaafadda iyo umadda carada joogta oo dhan kulligiin aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan noo soo dhoweyseen 60 kilomitr baad naga soo dhoweyseen arrin sahlan maaha ilaahay waxaan ka rajaynayaa galmudug inay raysato dadka kulligood galmudug inay raysataan loo baahan yahay galmudug dhibaatada inay sii haysto looma baahna anigu geed fadhi keliya maahe waxaan rabaa inaan iska fadhiyo galmudug maba ka tagaayaba xamar dambe uma socdo qof walba uu ogow
inaan jidadka iyo dakadaha iyo inaan dhisaanrabo halkaasan iska aaday ayadana waxaan rabaa halaygu soo taakuleeyo ya rag badan oo meesha joogow warigu soo taakuleeya waa shalaafada ka daayay warku waa inoo dambeeyaa habeen dambe iyo marba xaflad dhigan doonaa aan maaragtay si fiican u kaftano aad iyo aad baad u mahadsan tihiin galmudug waa mid laba maaha saacaddan laga bilaabo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin rag badan oo meesha jooga oo aan dareen kaga waa waa jiraa naga raalli ahaada haddii mar hoosaan hoos baan u kaftami doonaa ya aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wax dhibaato ay ma jiraan qof walba qalbigaa khayr u sheeg hala shaqeeyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu